maamulada galmudug iyo Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal wada jir oo Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug sida faafaynta warkan uu mar kale inagu eegayo wariyeena Ismaaciil Bariise. Kulan looga hadlayay amniga iyo sidii loo dardar gelin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka magaalada Gaalkacyo, galmudug iyo Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee galmudug iyo Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur iyo Cabdiraxmaan Isxal ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan dadka ku nool gobolka Mudug ay ka gudbeen waqtiga ay ka cabsan jireen Al-Shabaab. Waxa ay si wada jir ah u sheegeen inay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana ay ugu baaqeen shacabka gobolka Mudug inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maamulada galmudug iyo Puntland ayaa horay u gaaray heshiis iskaashi oo la xiriira ciidamadooda inay si wada jir ah ula dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada gobolka Mudug. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.